Kuna habon dawadiyal milk store naga dawaneysan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiigaynay Soomaalida iyo caalamka warku waxa uu diigay imanaya TV ga Star studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idin la socodsiinaysa anigoo Leila Adam Faraxa qodobadan idin hayna ku wado u door korona waxa kamida Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa toobarkii u soo xiray dufcadii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa guddida ka hortaga cudurka COVID-19 ee Soomaaliland ugu baaqay inay iscasilaan. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay in 82 qof laga helay xanuunka coronavirus. Ciidamada Maraykanka ayaa xabsiga u taxaabay 3,000 oo qof kuwaasi oo ka qayb qaadanayay rabshadaha ka socda dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idin hayna kuwooda u door koro. Imikii haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa.